كلنا تو عنا ونعكسن دا ودي هالملك الصو جوكتان كسر دو هذا ور بحنا نو كجهل دو نو ترتن كا سرحب كا كوب كا دون كا ليه أفريقيا إسلام مركز نا نو يارتي حساب لا يد الأحمر تحول كذل كصومالية يحول كا أو كاميدا هولكا ووود كا ووو أفريقيا عيارتن وحي هيد مت كم إذا عيارة سيد لو ودسوي يي إسلام مركز سنا إم دتك صومالي دو أي سي آدا أو هاد الهايين تضبا دي دي قدن بيهي وحانا بلوغ عيارتا حولك الجيريا أصورك شاي إنا يلان قول كو كوبات كاسو وها قول أو عياليان يهي عياريان كا أو عيار حولك الصوماليا اللي يراد أحمد عبدي كاسو أو أصورك لين حولك الجيريا أيهو قانكا كو قبتان بلوغ عيارتا hayeeshee daqiiqadii soddon iyo koowaad ee qeybtii hore ciyaarta ah ayey heleen goolkoodii labaad kaasi oo u keenay ciyaaryahanka reer aljeriya ee kooxda al asad ee ka dhisan dalka qadar u ciyaara ee la yiraahdo a baqdaadi waxaana u suura gashay inay sidaasi qeybtii hore ciyaartaah ay ku hoggaamiyaan laba gool iyo eber oo ay ku hogaanka ku hayeen xulka dalka aljeriya hayeeshee xulka soomaaliya oo haysashada kubadda ay ku yareed qeybtii hore ciyaarta ayaa markii laysku soo laabtay waxay heleen fursad u sahashay inay rajo soo gasho waxaana daqiiqaddii lixdanii shanaad ay heleen goolkii uu u dhaliyey xidigga kooxda melbourne ee ka dhisan dalka austareeliya u ciyaarah ee layidhahdo yuusuf axmed taasoo soomaaliya rajo gelisay inay barbarre ay heli karaan markalomarka loo eego fursadaha ay abuurayeen inkastoo kooxda ka socota soo xulka soomaaliya ay difaacada gashay si gool kale ay si ay goolal kale isaga ilaaliso ayaa haddana marka loo eego algeriya waxay u muuqatay kuwa diidan inay natiijadu intaasi ku dhammaato waxayna cabsi ay ka qabeen sidoo kale inay barbaro la galaan xulka kaalimaha ugu hooseeya kaga jira qiimeynta tartamada qaaradan afrika ha yeeshee goolka saddexaad ayey heleen waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka beddelka kusoo galay ee la yidhahdo islaam silmani kaasoo u suura geliyey in xulkiisa algeriya uu daqadii siddeetenaad goolka saddexaad u dhaliyo ciyaaraha kooxda karteba ee ka dhisan dalka baraaziil ayaa beddel ku soo galay hyeesho xulka soomaaliya oo ka qeybgalaya isreebka koobka adduunka ee labada kun lix iyo labaatanka ayaa muddo dheer kadib waxaa u suura gashay inuu ka soo muuqdo isreebka waxaana horumadani j ay ku wada jiraan xulalka mosambiq uganda algeria gini hayeeshee kulankan kanxiga ayaa la filayaa in talaadada ay la ciyaari doonaan xulka uganda oo ay ka wada tilsan yihiin dalalka dhaca geeskan africa kulankan waxaa kasoo muuqanayay xidiga sida weyn looga jecelyahay dalka algeriya kana mid ah xidigaha saameynta ku leh qaaradda yurub waa riyard mahares <muchas> kaasi uu ka horyimid xidigaha xulka soomaaliya soomaaliya oo burburkii kadib aanan helin fursad ay kaga soo muuqdaan tartamada koobka adduunka ayay u muuqdeen ciyaartooydooda kuwa jir ahaan aan diyaarsaneyn marka loo fiisho qaab ciyaareedka labada xul ay ku ciyaariyeen waxaana inta badan ay luminayeen heysashada kubaddaa inkastoo dadaalo badan oo iskudaya ay sameeyeen ciyaartooyda xulka soomaaliya laakiin qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen ciyaartooydan waxay u muuqdeen kuwa aanan u sahlaynin in ay qatar geliyaan goulhayaha xulka aljeriya xulka soomaaliya kuma aysan xumayn xul ka socda dal burbursanaa muddo dheer oo aan fursad u helin in ciyaartooydiisa ka socota ay la jaan qaadaan ciyaartoyda ka ciyaara daafaha dunida walow isku dayada ay e soo bandhigeen marka loo eego kulankan ay la ciyaarien aljeriya oo ahaa mid fiican